جنرال عبد الله محمود عبد السلام ايا باق نبدد او ديري دد ولاالا هو علااد اي كو دخمرتي بورتا شدان او كاتيرسان غوبلكا سناغ وها اوغو باقاي بولشدو ولاالا اي هلكاسي ودا دغان اني علااد جوجيان نبدودا جيرنا قاتان garaadka ayaa sheegay in waqtiga lagu jira ay tahay xaalad adag oo ay dunidu u taagladahay xanuunka sida baas u fidaya ee coronavirus. Waxa uu sheegay bulshada halkaas ku noolna inay waqtigan xurguf amba dagaal dhex marayo, taasna sabab darro weyn ay tahay. Waxa uu ugu baaqay qurba joogta dabada ee kasoo kala jeeda beelaha walaalaha ee halkaas ku dagaalamaya inay joojiyaan lacagta ay u soo dirayaan oo ay nabad qaataan ilaahayna ka cabsadaan. Garaadka ayaa ugu baaqay bulshada inay nabad degdeg ah qaataan colaadana joojiyaan. Halka baaq nabadeed uga jiraya labada beelood ee halka ku dagaalamayay muddadaba shalayna tii u dambeysay lasoo sheegay ee ku saabsan dagaalka shidan ee gobolka Sanaag xagga barigiisa. Marka dhulka waligii waa soo jiray, dadkuna waa soo jiray, waana la wada deganaa. Marka waxaan leeyahay wixii khilaafaad ah lagu dhameeyo wada hadal, yaan gacan ka hadal iyo lagu dhameyn dagaal. Wixii hore u dhinteen hal xaliyo iyo wixii dhaawacmay, taas ayaa guddi loo xilsaaray oo loo fadhiyey. Looma fadhiyin dagaal dambe iyo rabshad dambe. Marka qoladii xabad joojinta jabiseyna guddidii loo xilsaaray gobolka Sanaag iyaga ayaa u qaabilsanaya marka sharciga ay mariyaan cidii xabad joojinta jabisay hana lagu soo noqdo miiskii wada hadallada. Wixii jadka u dhexayn jiray wanaag, ehelnimo, dad isku degaana weeye, dad isdhalay weeye, wiil iyo abtigii weeye waa laga warhayaa, dadka halkaa isku jiraya. Mar walbana waxaa la isku saliday dad uun iyagu isku lamaan ama sidii habar lamaan oo kale ah ayaa uun dhibaatadii colaaddu ay dhex maraysaa dad kale fog oo ceel iyo carshinba ku kala fog colaaddu ma dhex marto. Marka iyagaana xalisan kara oo dhamaysan kara, marka arrintan waa in nabad lagu soo dabaalaa. Garaad, maxaad malaynaysaa in colaadan waqtigan oo weliba waqti adag oo xanuun ay jiraan in ay keentay in baaq kale aad u diraysid waqtigan oo ay tahay waqti dunidii oo dhan xanuun ka qaylinayso, maxaad leedahay bulshada halkaas? Xilligan xanuunku uu jiro, dadkii oo dhan ay ka gaashaamalayaan xanuunka, waxaa dagaalka iyo dhibaatada keenay waa aqli xumo. Waxaana la yidhi arrin xaajadeeda la galo oo dhammaan weyda ama waxba dheeraadka u baahan in laga qaado waxaa dheeraadka ku ah ama waxba ka dhiman. Marka nasiib darana qolyihii markii hore intaan xanuunku dilaacin nabadda loo xilsaaray ee labada darafba iyo odayaashaba waa ku guuleysan waayeen inay nabad waarta halkaa ka dhaliyaan. Hase yeeshee markii dambe wixii la isku dayay waxay in xabadda la joojiyo, tiina iyadana waa la jebiyey. Ciddii jebisay ayaa la eedeynteeda iska leh. Marka xilligan xasaasiga ah ama dhibaatada iyo duruufu ay jiraanna waa nasiib darro in dadka dhexdooda ay isdilaan halkii ay xanuunka iska celin lahaayeen ama iska wacyigelin lahaayeen in ay colaad ka dhacdo. Wallaahi waa mushkilad weyn, sababtoo ah dadkii iyadoo aan colaadiba dilin ayaa xanuun dilaya. Marka in haddana loogu sii daro qoriga oo qorigu dadkii laayo oo gumaado waa dhibaato weyn. Labada beelood bayna ceebtoodu saaran tahay, isdhalay, ee weledega, ee walaalaha ah, ee iska guursada, ee isdhexgala. Wasiirka cadaaladda oo shalay baaqdiri waxau sheegay in qurbajoogtu ay ka dambeyso dagaalka huraneyso. Arrintaas suldaan qurbajoogta baaqa u dirisay iyada maxay? Taa kaliya qurbajoogtu kama dambeysa, dagaalada dhaco dhan waa dadka guduhu waa loogyahay dhaqaalahooda iyo jeebkooda. Inaanay dhaqaalo badan iyo hanti badan midna aanay haysan waa loogyahay. Dagaalada dhaca ama kuwii hore u dhacay ama ka hadda la hadalhayo ama kuwa dambe dhici doona ilaahay ma keene, intaba waa loogyahay. Waa iska caan in qurbajoogta beeluhu ay fangareeyaan iyagoo waddanka ka raagay, colaadana jecel, wax dadku ay ku wada degan yihiin iyo waxaasna midna aan garanayn. Malaha dadka guduhuna ay qaylodhaan u dirsadaan awgeed ayay sameeyaan. Marka qurbajoogtana waxaan leenahay darafkii doonto ha noqotee waa inaad joojisaan dhaqaalaha aad ku bixinaysaan dagaalka. Qofkii dhaqaalaha ku bixiyana waxa weeye kolay caqiidadiisa iyo diintiisa iyo iimaankiisa waxbay u dhimaysaa. Haddii aad colaad ku bixiso dhaqaalahaaga, awooddaada iyo wixii aad adigu markaa kartid,
tabar iyo talaba waa inaad ku bixisaa nabad in in calaada la soo afjaro in ma laga hawlgalay waqtigan garaad in si loo soo afjaro dadka loo walaalay in horana waa looga hawlgalay haddii kale looga hawlgelin haddeerna in waa laga hawlgalay sida ugu maqaalada odayaashii gobolka Sanaag iyo wax garadkii halka joogay intuba way ka qeyliyeen wayna ka hadleen inaan arintaas aan aqalgal ahayn in hadda ay sii socoto in doorka xukuumadana waxaan ku gubaabinaynaa inuu isaguna noqdo door weyn oo adag oo isagu si ay markaa isu daayaan hadaan xukuumadu door adag ka ciyaarin oo aanay xoojin wax garadka iyo odayaasha iyo dadka gelaya way adagtay si ay u istaagto markaa xukuumaduna iyada dalka u ah xukuumad ah waa inay kaalinteeda ka qaadataa oo ay xoojisaa dadka marka ay xoojiso ay nabadda u jihayso waxaa laga yaabaa in dagaalkaasi uu debo colaadaasi wax faa'iido haddii xilligan xaadirka ay leedahay ma jirto labada beelood waxaan leenahay ilaahay ka baqa bishii rabadaana way soo socotaa ee fadli iyo barakada lahayd isdaaya cabdiraxmaan jumbo star tv hargeysa.